waxaan ka mid ahay golaha sare ee hoggaanka ururada dhalinyarada Soomaaliland ay ku midoobeen oo Soonya la yiraahdo. Karina waxaan ku noolaa muddo aad u far badan ilaa 1987, halkaasoo aan shaqooyin kala duwan aan ku soo qabtay. Markaa kabacdi ayaa aan waxaan noqday minister January 28th lagu magacaabay jagadan. Horta anigu waxaan ku dhashay magaaladan Xamar. Waa ku koray, waa ku barbaaray, iskoolaan ku dhigtay, waa ku guursaday, waa ka shaqeeyay, business aan ka galay. Shaqooyinka aan u hayo Soomaaliland ama aan ka wado halkan dalka gudihiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah arrimaha bulshada. In aan jaamacadda tago oo professor Talyaani oo aan markaas u ahaa assistant oo aan jaamacadda kala shaqeynayay iyo shaqadii isbitaalka. Shaqadeydii ugu badneyd oo Soomaaliya gudaheeda ah taas ayay ahayd oo waqtigaas aan ka shaqeynayay. Dagaalada markay bilowdeen anaga ciyaal ahaa iskoolkan dhiganay and it was the worst day. Sometimes it's fun. Ciyaal ahaa maanta iskool ma jiraa lagu dhaa dagaalka way. Dagaal aan bilowday guriga joogna. Meel ayda warshadda badarka ayaan ka shaqo bilaabay, xisaabiyaan ka ahaa. Waan ka wareegay waaxda canshuuraha ee dowladda hoose Muqdisho. Inaan ururada ku biiro bulshada rayidka ah. Xilligan waxaan soo bilaabay inaan waxbarasho aan u bilaabo caruur yaryar oo aan waxna akhriyin, waxna qorin. Waxaan ahaa macallimad baan ahaa, biology, major biology, minor and chemistry baan ahaa. Macallinimaan ka bilaabay aniga shaqadeedii. Hawlahaas aan hayo kuwa ugu muhiimsan oo ah qoraalka, waxa ii fududeeyey waa waxaan jecelahay anigu ugu horeyn. Oo hobbigayga ah inaan wax qoro waa waxaan jecelahay. Maadaama aan jecelahay ayaa waa inaan uga faa'iideeyo bulshada. Waxyaabaha ii fududeeyey waxaa ka mid ah inaan helay markii ugu horreysayba asxaab iga caawisa arrimaha ama dad ila fikira, ila dareemayo waxaan dareemayo iyo aan isfahmayno. Waxyaabahaasba ii fududeeyey inaan hawshan aan hore ugu sii socdo. Laakiin labadii system baa kala gedisan. Systemna wuxuu ahaa system dowlad weyn oo xoog leh ku fadhido oo hogaaminaysu ahaa oo maaragtay xataa la diidayo waxa gabadha culayska ku ah, waxa gabadha ka hor imaanaya, waxa gabadha diidaya aan la diidi karin. Waxay ahayd dowlad baawar leh. Xaqa xuquuqda gabadhuna ay banaanka miiska saaran tahay ayay ahayd. Iskooladii hadday noqoto, jaamacadihii hadday noqoto, shaqadii dowladda hadday noqoto, suuqyadii hadday noqoto, businesskii hadday noqoto, waxay lahaayeen xorriyad aad iyo aad maaragtay u weyn. Waxa weeye gabadhii wax barateen wax ma waayi jirin, iyadu inay isreebto mooyaane cid reebaysa ma jirin. Laakiin maanta waxaa yimid system ah gabadha si kastoy aqoon u leedahay iyo si kastoy wax u barato. Waxa weeye waxaan ku baysgaraysannahay waxa weeye muxuu ahaa 4.2 waxa weeye qabaa'il weeye oday baa maaragtay oday baa wax la weydiinayaa. 4.5 baan ka wadaa oday dhaqameed baa wax la weydiinayaa. Odaygii Soomaaliyeed oo oday dhaqameedka ahaa gabar ma rabo. Burburkii anu hadda waxaan dhihi karaa markaan isbarbar dhigo gabdhaha anaga xitaa umaanaan firfircoonayn waxa siyaasadda la yidhaahdo iyo ka hadalkeeda. Haddeer aniga ku doonay wax siyaasad la yidhahdo maaqad anoo ardayada anoo shaqeynaya maana siyaasadda macnaheeda aan fahamsanayn. Haddeer gabdhuhu boqolkiiba boqol ama dhihi kara laakiinse badanaa iyo badanaa horta waxay fahamsan yihiin waxaan lagaba hadlayaba. Waxaan u arkaa mustaqbalka haweenka Soomaaliland oon anu ka mid ahay. Waxaan u arkaa runtii tusaale ahaan maanta hablaha da'yartu waxa weeyaan for the coming 10 or 20 years waa haweenkii iyo dadkii laga rabay inay hogaamiyaan talada heer qaran ee dalka. Marka runtii dadka maanta soo baxaya waxay ku gelinayaan yididiilo inay waxu si fiican socdaan. Maanta markaad eegto waxbarashada qaabka uga qayb qaadanayaan jaamacadaha cidda ka baxda mararka qaar heerka ugu sarreeya ka gaadha, cidda shaqooyinka ugu badan ee ugu muhiimsan haysa, cidda barnaamijyada ugu muhiimsan soo abaabusha waa hablo, hablahaasna waa haweenkii beri toole. Marka ilaa iyo hadda oo maanta la joogo oo dowladda xataa transitional ay ka baxday ama ha noqoto dowlad goboleedyada ee hadda jira Puntland, Jubbaland, South West, other emerging galmudug dowladeeda kulli dhammaan markaad eegtid waxaad arkaysaa dowladaha oo dhan oo samaysmay in aysan gabdhihii rool badan siyaasaddii aan laga siin percentagekiinu aad ugu yar yahay. Dowladii dhexe oo federaalka ahaydna sidaasoo kale baarlamaanka percentagekii gabdhaha loo qoondeeyey oo wiracad constitutionalka inaysan helinin. Kabineetka markii la yidhaahdana the most aan helayn inay tahay laba wasiir.
شركي لبعض وكاس كحجي أو هاي شركي إن إن بقعد هاي هؤلاء كلفت الكود يدي دول هن قاند داس مربنا وحنا وحين إن قبيل كنا لوقو لحدا وقبيل كان كسوق هذا كدبنا قبيل كي أول لبعضنا هي سنة وحول لجوا هاي بقبيل قبائل كوا بديد نوح بحياة مركا لبعض أرين هؤلاء كوحون إن قاند هنا كوس إلا برا حتى إن هؤلاء أي وحنا قكرتوا أما معنى يلكرتوا أما هذا الكيد قيمي يلكروا أما سياسة ديدو معنى ذلك وسمي كرتوا إن حتى لبرو محيي الشعب الصومالي هذا وقت قادنيسا مركم حابة أرجع وح لبصية أنا ما بقى من سنة هؤلاء إيمانيس ما بقى من سنة بهؤلاء هؤلاء إني وحنا وح كتير كرتوا أما سياسة وح كتير كرتوا أما صومالي وهو مركي ذا وح كتير كرتوا رجع ما بقى من سنة حيو جود وحن أركي جر أو أن أت أقف ممانجري بدنا نضم مركا شقك استوي قبتان أيقاك شقي أريمها بولشدا ما هو البقية قا تاجن أنت ودنك بربوري وح البقية قا قبناي لكن مرك الإمادو ميس كوريكسن إجو أحمد اللجو قادناي ويكم قيين كو أنكاس إنا وحبك أوجين إنا وحي اللجو سوق قرشي إنا أوجين يا الله سوق قادناي أي ذا أنا لك ربع بريني فلوسه الكدت كأن لا ديل كرين أو عدد هاي ذا لا ديل كرين جرا يعني جودي هادين نقطة ديجان كادين نقطة دريسكي بكي نتورك هاي سمسا جر حرير لا المكالمة مارمو جيت كان أفضل نقل على لفظ استعدادك قرعة على فلسطين سهوي ذي أضياش اللي شريس ديجانك أنا جا إلى ما شراي سهوي ذي ولا شراء عنو جاي أركان وهذا اللي يرتي ليه هابرت مركتي ما ذا لحد لنا هذا أنا جو أنا لا ديل كرين دايبان تماي هاي إلى حد لسي So the challenge of being young, that's what we're doing today. But again, my generation is only ready. How you can go and see better? How you are working or do more or leader? Because anyway, it's a job. So only you are the age kid. How you go, you are, you go, you are running. They respect. How you see now, and, يعني respect when you see now, and leader kid. So my land and the bad day loss on the course. I guess I'm killing a bit of it. How you do more? How add but you are, you see, you go hurry. labadii kun wixii ka dambeeyay waa loo magacaabay wasiirkii ugu horeeyay hadda golaha wasiirada shan xubnood bay ku leeyihiin oo ka yihiin la taliyaasha madaxweynaha way ku jiraan komishanka doorashooyinka qaranka way ku jiraan waa run waa number yar aad bay u yar yihiin marka loo barbardhigo dawladda la barbardhigo numberkii xaggu ka yihiin aad bay u yar yihiin laakiin haddana waxaad arkaysaa in kor u kacay